السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي وناكسان خيارتنا داوان سايد الكيم با ميل كستوات جوكتان كسو دوادا مركلا يوم متكم بدا برامشدان ديكو ترقلني ما تاو سنينا تاريخ دون اي تاي تدوبي لباتن كمي سنة كالباكون يو ولبا افري لباتن وبرامش كي لبات وبرامش كي نكسو كدبرينو معلومات كوركي ودن بيان عيسى عيسى عدي لصورافي هذا intaynu kala maqnayn barnaamijkii hore iyo midkan inta u dhaxaysay waxa dhacay sheeko ku saabsan in ay israsaaseeyeen ciidanka masaarida iyo kuwa Israa'iil hadaba sheeko la yaab leh ayaa halka ku jirta warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin laba askari oo dhimatay afayeenka militaryga ciidanka masarna wuxuu leeyahay askari oo dhintay rasaasta ayaa bilaabay sidee wax u dhaceen hadda maxaa socda هدبا سيابا كلا دوان ايا لوغا شيكي اي اريتاس هدبا رقا اوغو علوس اي كهالي ايان برنامج كان فكر كودا روائران ايدي كلاو داقو حاكم دا جنرال فايز الدويري ايا وليبا صحفيقا وين ارير فلسطين اي رادو عبد الباري عدوان او شيكويان لي ياب لكا شيكي اريتان وعشو كلا برنامج كان ايدي كوها ايا اسرائيل ومركي اوغو الرئيس شيكتي افري لباتنكي ساعي لصورا في تردا أسكرت وحكاً نغطي دقال كعروس إيكس عودة غزة كارهان جبارية يرفح ما لكن قدوك أقبلاراً إي آن حبو إنان إذي كغشي كي يوحيتاي إتينو كلام مغنين برنامج كي هوريي برنامج كان إنتو رحيسا أي عدعضو وحاسو وريي ورياش وحليين إذا كحدود تشوغا مساريدا إيكوا إسرائيل إي معبر رفح يوغو قبصدي بلوي بشان ayaa isra saasay waa kow haba isra saasayane haddana askara la iska dilay waa labo haba la iska dilay mid kale dilay waa masri waa saddex masri haba ahaade kuwa rasaasta bilaabay waa masari sheekh marka isdaba taalo waa moogtahay masar sidee u bilaabay rasaas maxaa dhex maray askartii masaarida iyo kuwa Israa'iil sidee wax u dhaceen wax badan la isweydiinaya maxaa xilligan ku soo beegay waa su'aal meesha ku jirta dibakan 7/17 bishii waxay tageen toddobaad ka hor ilaa 2 toddobaad ka hor ayay tageen macbar Rafax ay qabsadeen macbar Rafax marka dhankanna waxaa haysan jiray Hamas dan kana masara joogi jirtay waligiis Israa'iil ma joogin meeshaas markay galeen masaaridu waxba ma dhihin hawshoodi qabsadeen ilaa wadada Philadelphia la yiraahdo ay isku fidiyeen masaaridu marka hadda maxabada maxay u riday ma amar dowladeeda ma askarta xabada riday kaliya go'aan qaadatay oo ka carootay wixii ka dhacay xalayto Rafax oo u muuqda in dad badan lagu laayay haddaba waxyaabo badan ayaa isku qarsoon haddaba ragga wax falanqeeya wixii ay ka yiraahdeen intaana u gudbin marka hore newsyadu say isaga soo daba dhaceen iyo siday yihiin aan idin sheegaa haddaba marka ugu horeysa waxaa soo dhacay news la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen laba askari oo masaari ah in marka rasaas ay ku dhacday oo ciidanka Israa'iil ay toogteen موقع الإرادة والا إسرائيل ليدهاي أيا شيغي إن لبا أسكري ومساريا لدلي كدي مركي رساس أي إسراف سدين عيدان كإسرائيل إيا إياغا ميلكو دو معبر رفح أما حدود دا جورنالك الإرادة معاريف إساغنا إسرائيليين تو إليهين أيا شيغي إن أسكري إسرائي مصري إساغنا لدلي مركي حبض لي إسراف سدي عيدان كإسرائيل إياغا هل كان كونفيسا كجرسو ما warbaahinta qaar waxa leedahay laba masaari la dilay qaarna waxa leedahay mid la dilay laba la dilay hala la dilay kana la dilay waa kaas rasaastana waxay leeyihiin warbaahinta cibriga masaarida koow soo riday intaas ay maraysa waxaa hadlay marka afhayeenka ciidanka masaarida bal muxuu sheegi doonaa aliin muxuu dhihi doonaa muxuu ka hadli doonaa هذا الجزيرة يا مركو حلاد هاي أفيان كم من التريقة عيدا كم مساردة وحوشا جاي إنو دنكو دو أوكشه هيدي سيدو يري
أسكري دقان كا مركا حدود أه رفح أفيان كهذا الكيسوسي وتحويري وحا شهيدي متكم إذا عيدا كينا كوا شوقا بلسن إلى لنتا دقان كا حدود ماشا حدود دركا على مديسن كوا قابل سنة إنا إلى ليان ورفح أيا متكم إذا ونغا شهيدي وحانا هدا ودنا باريتان كو سابسن سيدا أي أريتاشو أدعضي iya rasaasta sidee ku dhacday iyo sida xuduuda ay la isugu rasaaseeyay waxa soo dhan ayaanu maartay baareyna ayuu leeyahay qaybtaas waa iyaga hal askari ayaa naga dhintay dhahan masar askariguna wuxuu ku jiray askarta shariid xuduudi waxa leedaa laynka xuduuda askarta qaabilsan inay ilaaliso ayaa mid ka mid ah naga dhintay waa naga shahiiday toos markay isagu uma dhihin muxuu ahaa sababtaas uu ku dhintay waa laga gardarayaa kan ima dhihin wuxuu yiri taxqiiqa la sameynayaa askartu sameynayaa saraakiisha waa la baarayaa macnaha sababta waxay u dhaceen shilka u dhacay intaas waa si la ognahay warbaahintii israa'iil iyo falcelintii militariga masaarida afayeenkooda waxaa noo dhiman marka xukuumadda israa'iil iyadana maxay ka tiri awal warbaahintoodii ahayd iyo militariga meeshaana ciidankii israa'iil la sugaabay iyaguna maxay ka yidhaahdeen haddaba marka warbixinta iyana laga qoray waxa leeyahay ciidanka israa'iil waxay sheegeen inay wadaan xiriiro ay la leeyihiin dhanka masar si markaa ay uga wada hadlaan dhacdada xabadda laysku weydaarsaday hay-adda wararka u faafisa israa'iil ayaa sheegtay in askari masri ah la dilay intii xabadda laysdhaafsanayay ee ciidamada israa'iil iyo kuwa masar ay xabadda isku ridayeen haddaba ciidanka israa'iil waxay sheegeen dhacdadaasu xabadda laysku weydaarsaday inay dhacday saacada ka hor waxayna ka dhacday xuduudda masar haddaba arrintu waxay yidhaahdeen iyaguna sida masaarida oo kale waxaynu gelinay baaritaan oo macnaha waa la baarayaa sida shirku uu dhacay idaacadda ciidanka israa'iil waxay sheegtay iyadoo soo xiganaysa saraakiil in dhanka masaarida ay yihiin kuwa xabadda bilaabay ee iyagu soo riday waaye meeshaa marka waxaan aragnay warbaahintoodii oo warka bilowday iyadoo dadka dhan aysan ogeyn warbaahinta israa'iil a bilowday laba askariyaa la dilayay waa kaasi oo kadib afayeenkii militariga masar hadlay wuxuu yihi hal askariyaa naga shahiiday laakiin arrintu waa baaraynaa cidda dishay iyo cidda gardaraa lagu dilay midna mausan dhihin haddana askartii waxaa hadashay israa'iil oo waxay leeyihiin dhacdada meesha ka dhacday baaritaan aan gelinay waa baaraynaa sida ay wax u jiraan sida ay wax u dhaceen iyadana waa ogaanaynaa idaacadda ciidanka israa'iilna waxay leedahay rasaasta dhanka masara bilowday nimanka kanu israa'iiliinta way iska jawaabeen sheeku marka halkaasay ay tagtay sheekadu halkaasay marka ilaa hadda ku nursan tahay masarna war dheeraada ma soo saarin ciidanka israa'iilna war dheeraada ma soo saarin rasaas kalena layskuma ridin labadii ciidanna 300 ilaa 400 oo mitir ayuu yidhi general adweri ayay isu jiraan 400 oo mitir ilaa 300 oo mitir dee waa meel laysu muuqdo waay way isu jeedaan waaye intaas marka waa newska waxaan rabaa marka inaan ka hadlo tacliiqa ama sida ay xogta markii ay heleen oo ay arkeen bal siday la tahay ay u sameeyeen oo ay u taxliiliyeen taxliilka waxaa layidhaahdaa qofka markii su-aal la weydiiyo oo uu sharaxo sida ay wax u dhaceen sidaasay ila tahay sidaanay ila tahay uu dhaho marka waxaan ku hormaraynaa marka hore general faiz adweri faiz adweri hore adi kuu sheegay dee waa soo laabtay studiogii uu fadhiyaa hadda khabiir dhan kasta ay wax ka weydiiyaan oo dagaal iyo militari iyo wixii dhaca waayo waxaa la weydiiyey dhacdadan masar ka dhacday ka waran aragtidaada maxay tahay sidee salka ku haysaa wuxuu sheegay marka hore marka waxaan ka cabiraynaa uu yidhi wararka soo baxay masar ma beeninin inay iyadu harsaasta bilowday israa'iil miidiyaheeda idaacadda ciidanka iyo waxa dhan waxay ku celcelinayaan rasaasta masaarida dhankooda ka bilaabatay
لكن إلى حد ما هي نور هاي ميدي يدن كان كله كجواب يا أما أسكرتو دي ولا أنا جم بلا من يجا بلا مركب حوير مركب سيدا موقع تمرن كما تعرف تاس هذا يبقى لنا عيك هلا أيشان الحين أنا جم بلا من مركب تعدي مرن ما كجرو معناه وحن كعبرينا إن يجا بلا من مساردو إن بلا وضع مركب كعبرينا لبا ميتو له مركب لبا أي ميته مد كوبات وحجري أسكرت إسرائيل ويهود ويدبدينه ويدان داس بدينه وأخلاق ضد يوحى كان مركز دتك عربتها أركان سحنة ولا رغمان وحجري مركز أركت ذي ذا وحلاج يابا أسكرت في بصار ذا إني أخلاق حمي وحيابا أن ونعكسنين كأركان إن تعرضين مركا كوة مساردة أي خصاص كفرين تاسوا ميت حقيس مركا إساو تام حوق بدنا وحوليا وحالقا يابا ميت اللبات أحوق بدن أسكرتن حالي مجزرو وحال نعي حصوق رفح كنعي تد هرب عمل الله صري والقبي وأوتين تلو ينكي لغو قبي ددكي فلسطينيين تو يو ينكي عرورت إنو نكني askartani habadda furtay inay waxa ka caroodeen oo ay aad uga xanaaqeen ay sidaa daraadeed yahuudda meelaha taagan ay rasaas ku bilaabeen ay ku fureen taas marka waa mid xoog badan sababtoo waxa way wuxu leeyahay askarta masaarida baaritaan aan sameeyneyna askarigeena habadda ma lagu soo riday mise ma ridin waxaas kama hadlayaan ma ahna markii ugu horeysay سيدي ماشا وير روي كالعان مروال بوي كالعان مركا وحاودن بينيكي اللي يجري محمد صلاح وجبهات مجلس لبح هذا الكورة هذه سمينتا حدود دقري عسكري هود ميرتشوك تنكتك كيلي لا سدح افرك الدلي مركا مروال ماشا اكسدن وكالعا لكن مت كان وحولايا هي بنكا سامبغنا لكي سنو مركا الدويري اسوي فكر كيس يعني بالإسرائيلي وهو تحدث صهيب عن استعراض وهو الأرجح بات قريبا بين الجنود يعني الإسرائيلي المسافة 300 إلى 400 متر من حيث المبدأ الآن هل هناك حدث استفزازا ما وبالتالي رد الجند المصري حرس الحدود بإطلاق النار هل هو ردة فعل طبيعية إنسانية من الجند المصري بناء على المجازر تحديدا ما ارتكب بالأمس في منطقة المواصي إذا توضح هي في بعدين لكن السؤال الأخر ويه الدواري مركا يسوي هالكاسو لآذي لوضع سيمت تايو يري أقع ركتدا سوقات وحكالو كسيح الله يهشيسكي كام ديفيد dibaati inay ku keenaysay in kala la weydiiyay ma u maleeynaayo dhacay dhowr jeer Israa'iil laftirkeedu Camp David waxyaabo badan oo heshiiska ku jiraa la jabiyo dhacay hadda ma ugu horeyso xataa waxa dhacay yiri waa dhexe in diyaaradaha Israa'iil ay Sinai inta yimaadeen ay duqeyeen ayadoo lagu barbarsiyoonay argagixisa joogto oo Masar uu ogolaatay marka waxyaabo badan ay heshiiskaasi looga dheelo leeyahay marka heshiiskaasi meesha wax badan ma ka taraayo leeyahay taas marka waa ka gudbayna وفكرتي الدويري نكلي رادو مركا صحفيغا فلسطينيغا عبد الباري عدوان عبد الباري عدوان إساقو وحو قبا أهرنتان هلا سو أفجرو قبا إساقو سيف لبود واي فلسطيني عريسان واي ددكي سلالاي مجزرادا يوحا ميشا كسعودا يحسوقا آذو وقا عريسان واي مبقو نكاس wuxuu joogaa London wuxuu ka hadlayaa wax meesha ka socda wuxuu tifaftiray ka yahay uu leeyahay journal London ka soo baxay oo leeyahay Ra'yul Yawm oo af Carabeed iyo af Ingiriis labadaba ku soo baxay waa nin caadi ahay marka wuxuu leeyahay ninkan waa markii labaad uu leeyahay dhibaato loo geysanayo ciidanka masaarid hadda koor burjul muraaqaba ama meesha kore ee wax laga hago iyagoo saarana wax lagu dhuftay askara ka dhimato yiri warkoodi waa la iska duuduubay meel aan la dhigin haddana askariya habad inta lagu riday aan la dilo yiri dhiiga askarigaas shahiidka ah dawladdu waxay rabtaa samayso laakiin ciidanku waa inay u aargudaan yiri saaxiibkood walaalkood
walaalkood yahuuddu ay dishay waa hubaa inay u aargudi doonaan. Muxuu yahay uu dhahay heshiiska la ilaalinaa Camp David, muxuu yahay dadaaba askartiyaaba dilaysaa yahuudde ayada heshiis bay ilaalinaysabiya. Midda kale waxaan kala yaabo u yidhi masaaridan safiirkii Israa'iil qaahira jooga muxuu u joogaa u yidhi waxaana dhacayabe war waxaas wax laydinka yeelaa maahane ninkaha loo aargudu taagay asaga yahuudda meesha joogta nagta ka geliya maanta janis waay u dhahay jeyshul masri waxa waaye jeysh qawi waay u dhahay xoogaa maskaxdiyaa ka halaysan maskaxdu waa dadka hogaamiya xoogaa wareersan laakiin ciidanka masaaridu waa ciidan geesiyaal oo fiican maanta waa fursad waa inaad nimankii xabadda soo riday ee macbar rafax jooga inaad nagta ka gelisaan macbarka furtaan oo aad dadka dhaawacyada iyo dhibaatada qaba ee la laayay ee mushkiladda ku haysato reegasa ka soo saartaan daaweysaan nimankan meesha ka raacdaysaan saaxiibkiin walaalkiin shahiidkaana u argudaan u leh waaba spiritka ka muuqda waa yaabaysaa aydi dhegeysiyo cabdilbaari cadwaan كانوا بعد 7 اكتوبر بعد طوفان الاقصى قتلوا جنود مصريين استشهدوا في برج مراقبه قرب معبر رفح. طيب الان كمان هاي ثاني مره طيب ليش بدي مر دم هذا الجندي الشهيد بدون ثار؟ حقيقه ايش بتعمل اتفاقيات كام ديفيد؟ ايش بيعمل السفير الاسرائيلي في القاهره؟ يعني اقل شيء انه هي فرصه للحكومه المصريه انها تفتح المعبر رغما عن الاسرائيليين وعن الجيش الاسرائيلي، والجيش المصري جيش قوي وجيش بطل وبيستطيع انه يفرض كل شروطه وانه اوتاي. مركا شيكذا سؤال كاس يكون سنتهاي وحي وراي كسو كردا مصر ايو اسرائيل دنكودا واركي دونا. waxaa lagu gudbaynaa xuutiga iyadoo ay noo soo socdaan khasaarihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qiratay dagaalka ka socda Jabaaliya. Haddaba xuutiyiinta maxay sheegeen? Saacadihii lasoo dhaafay waxay leeyihiin weeraro cusub ayaan qaaday. Haddaba wixii laga qoray ayaan halkan idinkula wadaagayaa. waxaa leeyahay xuutiyiintu waxay bartilmaameysadeen laba ka mid a maraakiibta yaryar ee dagaalka ee Maraykanka waxayna ku weerareen badda cas. Afhayeenka militariga jamaacada Ansaarullah xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay war uu soo saaray inay bartilmaameysadeen laba ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo marayay badda cas. waxa uu dhanka kale sheegay inay bartilmaameysadeen saddex markab oo mid ka mid ah uu Maraykan yahay, waxaana uu sheegay mid kalena uu yahay Israa'iili, kuwaasoo marayay badda la yiraahdo badweynta Hindiya. Xuuti waa soo jeesta. Xuuti marka uu maqan yahay meesha wax ma marooyaan, wax marida ma jirtaa umaleeya. markay maraakiib soo marto waa ku da'aya isaga, wixii gantaal iyo diyaarada u haystay roobka uga dhigaya. Kaartadiina way ku socotaa ugaada. Kaartada markii maraakiib in la weeraro la rabo waxaa la aamusiyaa oo nagta laga geliyaa ciidanka Maraykanka ee waxbaan waardiyeynaynaa dhahay. Hadda u fiirso marka ugu horreysa yaa la weeraray. Warbixinta waxaa ku horreeya labada markab ee Maraykanku leeyahay nagta laga geliyay. Nag awd markay noqdaan oo allow bixi ay yidhaahdaan goormay wax u gurmanayaan. Markaas waxaa loo socdaa adeeg kale in la qabsada la rabaa shaqo kale. Badweynta Hindiya waxaa looga daba tagay lagu weeraray marka Maraykanku leeyahay mid Israa'iil leeyahay iyo halkaasaan nagta uga gelay loo yiri Yaxya Sariic waayahay. iyaduna sheekadaas halkaasaan ku joojinaynaa. wixii warar ka soo kordha waa arkeynaa. waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkaygii labaad sheeko cajiib ah. wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gaza waxay leeyihiin dagaaladu way socdeen. Jabaaliya iyo weliba iyo halkan kale Rafax way ka socdaan. nagtaa weli laisku hayaa. Israa'iil waxay leedahay, waxaan idiin sheegaynaa tirada 24 saac ee askari ee maaragtay wax nooga noqotay Gaza. waxaa aragteen oo taangi la baabiyey, waxaa aragteen oo askar nagta laga geliyey, waxaa aragteen intay noo sheegeen bal aan dhegaysan adigaa yaabaay. waa taay. ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen 23 askari
او عيدنك إسرائيليين تكتر سندقال لذا كسوغانا يا غزة أفري لباتنكي ساعي لصورة عفي ملتريغا إسرائيل ايا شيغي إن الأسكر أي كغدا وعن تسدح يا لباتنا دقالك لدوان او كدا عي مرنك غزة ساعده أفري لباتنكي ساعي لصورة عفي دقال لذي دعي سدح يا لباتن أسكريا نغدا وعن تدين واحد انتمه شكاس برك والصعوتان marka dibakanu hawshaasi sheegteen intay sheegteen ay meediyo marka ugu wadaan falanqeeyayaashu laakiin waxay yiraahdaan iyagoo qoslaa waxay yiraahdaan haddii sheekadaasu inaysan sax ahayn waa fahmaynaa ilay marka barnaamijkaygii labaad inta ayaan ku soo gabagabeynayaa wixii fakariya aragtii aan qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska barnaamijkana like garee oo share garee hadaad nagala socoto Facebook iyo YouTube hadaad nagu cusubtahay subscribe saar YouTube ka Facebook kana follow garee inta aan mar kale barnaamijka lamid ku kulmayno ikhyaaray nabadgelyo.